إنا لله وإنا إليه راجعون أفر قف أيا كردين تاي لح قف أو كلانا واي كودا وعمين شيل غاري أو كدا عدوليات كالبية دي مغالي دي قبلي إيادو دمشادة أفر قف إيا لح كالو دا وعا لسو غارسي عسبتال كالقود إيا مغالي دي قبلي شيل كاني داعي أيا وحا صوابي كدي مركي تاير وبحاي غاري نوها أو سفر كغي يمي دي مغالي دا وچالي إسلامر كانا سيدي ركاب بدن هالكاسي أو أي كدشين دمشادة أفر قف إيا لح كالو دا وعا إسلامر كانا لح دا وعا لغولة تعالى ayo isbitaalka guud ee magaalada Gabeley agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabeley oo xaqiijiyay dhimashada 4 qof iyo 6 kale ee dhaawaca ah ee la soo gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Gabeley ayaa waxa uu yiri maanta abaar 12kii saacadda hornimo shil baabuur oo ka dhacay halkan Aratuulka shilkaas wuxuu ahaa 10 qof oo kala ahaa 4 dhimasho ah oo 2 rag yihiin 2 dumar yihiin iyo 6 dhaawac isbitaalka waxa dhimasho lagu soo gaaray laba raga labada dumarna waxa ku dhex dhinteen isbitaalka ka bacdi markan muddo la tacaalnay alxamdulillaah toodi ayaa timid waxaan ku rajaynaynaa dhaawacantii kalena waxaan u gudbinay isbitaalka guud Harkiisa taliyaha qaybta booliska Gabeley gaashaale sare Axmed Saciid Maxamed iyo bare saabka gobolka Gabeley Axmed Cismaan Haaji Ahmed oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa gaarigaas wuxuu ka yimid wajale waa gaari nooha oo lambarkiisu yahay 6737 waxa waday darawalka ahaa marxuum Adnan Abukar Farax ayuu darawalku una geeriyooday runtii gaariga sidana loo soo ay traffic-ka soo laanta nabadgelyo doon soo gudbiyeen waxa u baxay taayir hawlina uu ku soconayay sida darteed uu xusmay rafasho badan aad baa dadka wax ugu gaareen dad badan baa dhimashay dhaawac ah waxa dhaawacmay 10 qof baa saar gaariga macal darawalka 6 qof waa dhaawac ila hadda shan waa rag halna waa dumar dhimashadu waa 4 laba rag ah iyo laba dumar maanta waxa ka dhacay kontrolka u dhaxeeya Gabeley iyo Kalabeeg gaari ka yimid nooha oo ka yimid wajale una socday Hargeysa runtii gaariga waxaa saarnaa 10 qof 10 qof shil aad u naxdin badan gaariga dadkii saarnaa dad iska rakaabo waxay ahaayeen dee aan waris u haynin intii la gartay na waa la gartay intii aan la garanaynaa xitaa waan ula hadalnay wajale iyo saanada laga soo raray si ay heladoodu dee ay dee uga warhayaan dadkaas dad iska socotay ahaayeen marka ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa dhibta gaadhay in Ilaahay wixii dhintana uu naxariisto inta dhibban ee dhaawacaana Ilaahay u fududeeyo dadkaas sida la idin sheegay laba rag iyo waa dhimasho laba haweenina waxa weeyaan waa dhimasho iyaguna lixda kalena waxa weeyaan qaarna waa dhaawac halis ah qaarna waa dhaawac fudud marka waxaan u sheegaynaa dadkii ehelada u ahaa iyo dadkii kale in Hargeysa loo qaaday wixii dhaawacdu halis ahaa saasaan ugu sheegaynaa dadkii magaalada Sadduweynihii ee magaalada Sadduweyn ee halka u ahaa gaariga lambarkiisana waa la idin sheegay darawalkiina waa la garanayo Cabdan Abukar Farax Allahu naxariis darawalkiina baaristiisa waa socotaa waa la dhintay waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilkacase Star TV gobolka Gabeley.